saddexda xisbi qaran eewaddani kah iyo kulmiya inay madax qayimkoodi leh iyagana ka soo baxdo oo kob iyo labaatanka bisha november laydin ku dhawaaqi doono in doctor cabdiraxmaan maxamed cabdillahi cero w ku guuleystay codad ka badan boqol iyo kontan kun oo cod taasoo ku dhalatay taageerada baaxadda leh ee belweynta habar jeclo iyo gadabuursi iyo beelaha kalee jamhuuriyada somaliland arabo qayb weyn laxadle ka qaatay mxu ahaye ciise akishe madigaan gurgure gahayle ayub musedhariye iyo madhibaan belweynta gaboyo carabta cerigaaba joogta hartiga ceri gaaba jooga cid waliba da ai ku lahayd damaan shabbiga jamhuriyada somaliland subera wal on u yaraysanin oo codka ay keeneen ku keenay dhagax kala soo dhexbaxay oo jamahir farabadan iyagana qeyb weyn ka ahayd o de wy tartank halkaasuka socday marka dhammaantiin waxaa dly waa loo dididilama helo wakeentee gushi seexda xaafidnimada la absada labadii habeen ugu dambeye casharada aan idin shaxayay wa kow ka ahayd todobadii san wnisla a wasa barnaamika idin yaala facebookiyoyoutube aa idin yaalla ayaa kaasi khuseeyey toddobadii sano habeenkii ugu dambeeyey waxaan idiin sharaxayay maxaafidnimadu waxay tahay in dadku ay maxaafid noqdaan oo gaabka maxaafidnimadu aanu banaanaanin sunaha noloshii dibcigay ka mid tahay dhaqanka soomaaliyeed guud ahaantiiba siday xu socdaan shan iyo soddonkii sanee udambeeyey geyga soomaaliyeed oo dhan beelaha loo tuhmo inay xukunka ama madaxweynuhu kasoo jeedo inta badan inay jibaysnaadaan haddii kale waxaa la waayay gaabkii qarannimo ee meesha taallay meshi ugu jibada badnad waa ahad ardaga musebix cabdi bwaynta suberwal oo qarannimada iya dhuuxa ku shubay kuwii kasii horeyay waa garanasa e london qurba joota ingriska jaban cina garada cinaa beawar jel hogamsdd marka qaranku isagwaaa gaabheln inagoda muwadinin hadana colba inta buggood iyo taladoodu lagu guulaystay in aad aanu gabhedin ayaan taana idin tilmaamay midda kale iyaduna ku jirtay waxaa kamid ahayd inaan mucaaradkii aynu hogaamineynen caqilka u ahaa aanay isku ilaabin mucaaradnimadii weli waxaa jira dad cantilado hore oo filin dhammaaday tigir u goosanaya ama soo jaraya qof hore wuxuu yidi qof arbaxbaa laga hayaa qof waliba waa hadlaya aniga hafter iyo beforele marka after iyo before dadku w kambeyn bay gelayaan qaar bay a caadifadu la tegaysaa qaar baa xanaaqaya qaar baa waxaan laabte usii daynaya marka after iyo before waynu wadaleen gunnimo weeye gobannimana kuma jirto rag iyo dumar qofka wixii hore dib u soo saara dadka wixii hore dib u soo saara muuse <muchas> iyo isbahaysigiisii saaxadda siyaasadda way ka baxeen micaus dadku muusa ay u jeedeen wixai ag istaageno way la dhinteen oo dee waar dhibaato weyn iyo culays bay ku keeneysay taas waxay had de biggos political suicide in xisbiga kulmiya dirqa ku badbaado xisbinimo toddobadii sanneey u dambeeyey cadrada jamhuuiyadda somalilan ay ka qaadeen muxu ahaaye nidaamkii ku yaro salaysnaa dictatoriyada iyo isku ilaabida mucaaridnimada markaa waa kula dardaarmaya inaydan isku ilaabin mucaaridnimada inaguma matelo o isbedela kuma matelo qofka befor anafter soo dhigta waxaro la yidi soo dhigta inaa fala macan macnmaaha filin dhammaaday qofka tige ugoosta fala macana inaga inaama mid aha marka laska ilaaliyo filin dhamaaday inanu tigeugoosano

marka iyada lafteedana ha soo dhigin qof yar khalkhalsan hadaad aragto saceu banee ku caafimaado daddh marka waa inaad la taqaanaan qaabka dadweynaha iyo shacbiga wixii dhacay dariiqaad adigu soo martayna qof kalo maraya ama wadadiisi ku jira de hala yaabin esanadkii kordhaa hadii aa jismigunaad ka korodho ooanaad caqliga ka kordhin de maclaawiymatid wad iska socotaa markaa sanadkii kordha wa inu inoo kordhiy experiee iywayo aragnimo dari n soo marnay hadii walaalahan qayb kamid ay maraan letit b ha nafisaan darbane hanafisaan ha hadlaan ha socdaan hakhalkalaan hamasameeyaan waana in yaroode dadka intii dhuuxa ku subatay wey idina waalahayden dad baan haskadenha markaa qacda doorashada iyo xanurta doorashada la yidhahdaa marka hjoojiya inaad soo dhigtaan waxawe sidii musabixi in aad raraacdaan waxay soo dhacay joojiya inaad cantilado hore soo dhigtaan ama golaa wasiirada ha yeeshaan ama siyaasiyin ha yeelato ama shacbi kale ha yeeshaan mamnuuc weeyi falaysa midnaa flan dhammaaday qofkii intu tarabun ka taga idhaahdo iga iibiya ticket waa ma gudbe ma gudbayaasha caaqiluma yihi dadka apdate k tunbaraacayaan caaqilu ahay ma gudbayaasha waxaan layahay aynu isku matelno n ku wada soconno waa cusub baa beriyay waaga cusub waaga cusub somaliland baa guulaysatay jahaynu wada soconnaa waaga cusub dastuurkii qaranka iyo calanka iyo ciidda guulaysatay markaa is a new igining is a new down is a new day markaataynu dooneynaa waa taa إذا عدل لي والعدالة وي فرح سنت هاي واحد هاي مفتخر وي كنت هاي شعب جا تمريد سمالة سيد قيمة عليه، أي دور شضة وقبصة ده إذا عدل لي والعدالة واحد مفتخر كنت هاي دتك إسبدل الكورك كعيب واحد مفتخر كنت هاي ااا دليل نيو جيليريشن ooculays fara badani ku soo dhacay intii a isbedelka wadee kuwa g td cis oon habeen iyo maalin fadhiisanin oo iyagu culays saarnaa taarikh shan iyo soddon sanaa inaana kursiga arag xukunkan qof qabiilkooda ka soo jeedaa inuu fadiistaana ay number weyn ugu fadhiday iyo qiimo aad u weyn oo runtii ereye adagi ay ka hormanayeen waqtigii mucaaradada weligiin fuli maysaan cadow shisheeyaad tiin fakish baatiiin somaali weyn baa tiin markaa inay recordka iska jabiyaan ay qiimo weyn ugu fadhiday markaa waxaan leeyahay rekordkaasi waa idinka jaba xaraaradiina waa idinka jabto laf dhabar baana u ahaydeen inaad maanta doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro aa madaxweyne ka dhigtaa hadday qiyam iyo qiimo weyn idinku fadhiday sida habar jeclo in madaxweyne idinka idinka soo jeeda oo qabiilkiina ka soo jeedaa uu qaranka ku guulaysto markiisa way dhaada haddii qiyam weyn idinku fadhiday tacabaad meel gelisaa inuu mido dhalana way dhacda keligiina kumaydaan ahayn lakiin idinka si khaasaan idinla hadlayaa maadaamu jibaysnayde guul weyn baana keentee inigu liibaan ahaan marka shacbiga la shandheeyo dhallinyarada abaal weyn oo bur iyo buura ayaan idin hayaa waxaana idin lema laa yashkur nas laa yashkur llah dhalinyarada jufada

omeel walba iyaguna aragtida ka iibinayay waxaandilamba waxaan hambalya aa la illaabi kalin usoo jeedinayaa kuwii baahda alcadaala daawadayaasha ka ahaa todobadii sane e udambeeyey ee faafinayay casharka ee sheergaraynayy ee gudbinayay magac magac iyo sawir sawir iyo shasi sasi iyo gruub groub iyo tiim tiim baan idiin aqaanaa waanaa idin ka mahadcelinaya jornegii quruxda badnaa dheganuglaantii sidii qiimaha lahayd ee uga shaqayseen cabdiraxmaan guushiisu halkan soo ma gaadheen haddaydan a dhabar wahay mudaharaadaa soo marteen bar idinka idin ka mid aa dhintay qaar baa baaskiilad saaran oo kaadidu ay dhiiga kaga socotaa oo tuumba kaga socotaa qaar baa aakhiro jooga allah u naxariisto fardowsaha geeyo qaar baa dhaawac qaba qaar baa iskuulladii iyo sanadkii iyo laba sanaba seegay oo jeelasha ku jira qaar baa malaayiina la xidrxidhay qaar baa indhahood wax ka noqdeen oo baaroodii lala dhacayay ay indhahooda wax ka dhacdeen dhibtaasoo dhan waxaa u marayseen in aad u tartantaan oo saaxada siyaasadeed ee kursiga ala timaadaan somaliland qurax badan baa rajeynaysae marka laga soo tago siday suberawal iyo habar jecloaba muuse iyo axmed siraanyo u sharaxeen oo madaxa waliba dhalinyaradoodu ugu jibaysnayd somaliland qurax badan baa sugaysaa waa ku dagaalamahaya somaliland qurax badan oo cadaalad ku saraysa cod deer iyo sowh der baan ku oranayaa somalilan dhalinyaradu ay gasho jaamacadaha vocational shils dibadda looga helo in ay waxbarasho bilaasha soo helaan oo guud ahaan somalilan asamigiina ka helaysaan somalilan la wadaleeyeyna aynu ku salayno doodeena in garoomadiina aan laydinka iibsan intiina kubedda ciyaaraysa inaan idinkula dagaalamo oon sowdeer ku qayliyo oo garoomadiina ciyaartaan iyagoo khashaafadleh oo leh carbed in waxbarasho tayare dalka ay ka helaan inta danyarana loo daydayo gud ahaan somalilan iyo idinkaba in waxbarasho la siiyo o aanay waxbarashadu noqonin yaa awooda heer jaamacadeed oo jaamacadaha ay ku bixiyaan nidaam cashuur ahaan oo kale dadka danyartaa inay geliyaan waa doodahaan idinkula dagaalamaya in dhalinyaradu ay ku kala biirto manhajyada kala duwan iyo barnaamijyada dalkeena oo ay qayb ka noqdaan kuwai business ikhtiraacaya in lagu dhiirigeliyo niyadda laga jebini waxaynu doonaynaa dal qurux badan oo somalilan romboro matocerigabo ceel wal oo dhalinyaradeennu fadhido in aynu waxa weeye samayno integration isdhexgal walaalnimo gobollada wada ciyaara dhiirigelinta kubadda garoommada shaqooyinka iyo fursado canis oo dalkeena laga madax banaanaado madax banaanidiisa aynu ku hogaamino markaa waan idiin ogahay siyaasada laga ganacsado edareenka dhallinyarada laga ganacsado waan la colbaana siyaasada dhallinyarada lagu adeegto boodhka iyo mudaharaadka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo kuwa baaskeladaha fuulan la colbaana in siyaasigu albaabka ka xidho dhallinyarada oo rabitaankooda aan loo jawaabin isbedelkii rajeynaya na-aan loo jawaabi markaa dadka isbedelka rajaynaya dhalinyarada dalka ka koowa markaa ma ogoli oo raallikamayihi mid idin saamaysa oo rdalka u qeybsanaysaan oo gobol walba qeybweyn ka noqonaysaan haday sportistay iyo haday ciyaaratay iyo haday shaqagelintay iyo hadii aytay cadaaladiyo sinaan waatan south deer lasoo fadiisanayo buuraha magaalada hargeysa ugudhaadheer iyo caasimada dalka laga xukumo maniv gareey iwilnvr ivea in arimihiinaas idin suurtagalaa dhalinyarada jamhuuriyadda somalilan markaa hambalyaan idin leeyahay al mprook baan idin leeyahy inta codaysa boqol kiiba shan iyo todobaatan waa idinka inta isdiwaan gelisay waa idinka inta sanaaduqda ilaalinaysay waa idinka inta ordaysay waa idinka intay xabada ku dhacaysay waa idinka inta waxa weeye soo dhaweynta iyo ololaha bandhiga soo dhigaysayba waa idinka siyaasi <Sess> suud xidhan waxma keenin idaacad ninka soo qaylinaya waxma keenin madax dhaqameed iyo oday comaamed sitaa waxma keenin qurbajoog iska soo yaacday wax ma keenin dadka wax keenay wa dhaliyarada markaa guusha koowaad idinkaaleh mid walowba intaad muraayad isku eegto waxaad tidhi ididd i maket anaa sameeyey anaa qaybka ahaa anaa khadka gacanta lei geliyay

iyagana waxaan leeyay haween aan fadhiisan oo ordayay oo cararaya oo dhinac welba ug ordayaa oo haday mudaharaadtay iyo hadday qalalaasatay iyo hadday fawdatay maamulkai nagaga yimaada intabaa dhexda u xidhanayo sabayada duwan mudaharaadayy e codeynayy sanaaduda ilaainay hoyooyinkii sakda dhexa soo jeeday ololeynayy ee aan fadhiisan haweenkii aan hoogayda aqoon habeen iyo maalin guushan usoo jeeday waxaan idin laha mahadsanidii laantin guusha lama gaadhay hadday tay intiina qurbaha joogta oo maalka soo ururinaysi hadday taay intiina gudaha joogta oo dhexda u xihatay guushani in ay timaado mahad gaara ayaan idinka dirayaa haweenka beesha iyo haweenka isbedeldoonka iyo haweenka jamhuuriyadda somalilan ee qeyb weyn ka qaatay hawsha waxaan idin laa alif mrok aad iyo aad baa u mahadsantiidiin fannaaniinta abwaaniinta majaajilaystayaasha tiktokarada facebookarada sbacyada talegaramyada iyo inta bahda xikmadda wax ku sheegtaa iyagana waan uga mahad celinayaa oo ay xidigaha geesku hoggaaminayaa waxa leyahay la-aantin haddaydan laxanka u qaraacin oo aydan sauto raxmo ugu qaraacin guushan maanta lama hayeen oo qayb weyn maydaan ku gaadeen oo halka kan maaydaan soo gaadeen in maanta halka kan la marayo iyada la keenay hawsha ah markaa idinkana waxa lada leyahay alf mabruuk goob kastoo a joogtaan qayb weyn baa ka qaadateen mahadsanidiin madax dhaqameedka oo ay aabo u yihiin guddida habar jeclo si khaas a doqon cismaan awbuurmadow suldaan maxamuud guleed salaadiinta belweynta habar jeclo oona habeen iyo maalin ka fadhiisan oo ruclaynayey oo u ordaayay in dalka nabadgelyo lagu ilaaliyo midnimo lagu ilaaliyo walaaljinimo lagu ilaaliyo wada jir lagu ilaaliyo isbeddelno uu ka dhasho waxaan idileyaay madax dhaqameedka madax dhaqameedada alh mabrok laantiin halkan maanaan fadhinana idinku maalna sultaan xassan iyo salaadiinta belweynta subeera weliba madax dhaqameedka yaanle iyo xassan ay hogaaminayaan waxaa halkan lama soo gaadheen salaadiinta ugaaska